wax badan oo Soomaaliland la qarinayay amba halkankii aynu qaaxo joognaayaad amba halkana joogo waxaan idinku bishaareynayaa isagoo waadaxa inuu qormaayo oo dad badan farta dhexda ka qarin doonaan oo doonaya inay shucuurtooda iyo dalkooda hagaajistaan barnaamijaha aynu imika wadnay amba umadeenu waday maaha mid buuq lagu sameynayo iyo mid qaylo lagu sameynayo wax badan baa umada ka qaldan barnaamijuhu wuxuu u jeedaa in nidaamkeena la toosisto haddii maanta aad garan weydo ninka ku hoggaaminaya amba madaxweynaha kuwa amba systemka jira dee waxaad u baahan tahay wixii shaqadii loo doortay saanay u gudanaya inay meesha yimaadaan ta muhiimka ahi taa weeye ummadda in asqa loo qaybiyo maaha anigu waxaan ninka lalahaa baarlamaanku ugu weynyahay markii dambe haddana laga baqay inuu shirkii jeergareeyo cabdiraxmaan yuusuf bareeraan ahay waxaan leeyahay odaygii baarlamaankaan ahay kiliibkaygii u dambeeyey waxaan ka hadlay ninka waxa jooga soo socda aan garayn waxa jooga ma gartee arrintaa maanta taagan youtubada dubbaa uga baari kartaan anigoo baarlamaankayga la hadlaaya oo dowladda la hadlaaya mid baana jirta oo halkan aan ku soo koobayaa horta arrin yaroo saaka halkan ka dhacday waxaan u sheegayaa dadka inay bilow tahay inay bilow tahay baarlamaan aan ahaado maanta halkan reerba dadkoodii ku dhintay oo lagu aasayaa dadkii na soo doortay weeye annagu anoo odaygoodiya waxaan leeyahay oon si cad u odhanayaa maanta waxaa lagu talagelayaa bararta intaan cid kale la isgaadhin oo ummaddayda aanay isgaadhin in iyagu gudahooda wax iska qabanayaan iyaga gudahoodu inay wax iska qabanayaan oo raggaa weerka cas leh weerka cas xidhaya arkaysaan inaanay ciyaaru xidhanin taasuna ay bilow halkan ka ahaanayso oo markay ummaddu iyadu gudaheeda wax iska qabato ayay waxaa ka maqanna doonataa ummaddan waa ummaddii u soo jihaaday dalka afartan sannood baan anugu iminka iyo dheeraad baan garanayaa halganka wakhtigaannu bilownay iyo sidaannu u soo marray midna ummadda reer soomaaliland waan u sheegay iyo soomaaliyeedba beesha halkan joogta maanta way ka baxeen oo way ka dhammaadeen dadkii kalifi jiray in lagu jiifsado oo ay qaataan dalka wixii ka dhacay hadday 2019kii tahay hadday ilaa dagaaladii sokeeye oo dhan tahay hadday shirkii sheekh tahay hadday kii boorame tahay rag reerka ka tirsan ayaa u qaadi jiray dulmi oo ummadda waa lagu jiifsan jiray maanta waxaan idiin sheegayaa arrintaayadii inay reerka ka gabagabowday oo maanta nin dambe oo dulmi u soo qaadaya iyo oday dambe oo ganacas oo dulmi u soo qaadaya aanay jirin dadkan waxay xuquuq lahaayeen ay dalkan gashadeen bay doonayaan ummadda intii halkan ku dhimatay inta gobollada ku dhimatay waan tacsiyadaynayaa waxaan leeyahay ilaahay jannadii hayda ka waraabiyo inta dhaawacanna waxaan leeyahay ilaahay haydin boogadhayo ilaahay haydin boogadhayo ummadda reer soomaaliland oo halgankeedii raggii u horreeyey halkan ka bilaabayaan ahaa waxaan leeyahay maydaan weli fahmin maydaan fahmin wixii loo soo halgamay waxaad mooddaa jiilkan iminka dhashay intii dalka la xoreeyey inay asqoobeen oo miidiyaha ku asqoobeen warbal dubu baadha annagu fayliskii waanu haynaa rikoord baa laysu hayaa beri dhowna si iyadoo aan cidiis jiijidanayn oo cidiis xaganayn ayaa wallaahi si cad loo xisaabtamayaa oo every event way qoran tahay way andarlaingaraysan tahay sidaa ha lagu talagalo annagu baarlamaankii haddaanu nahayna waa nagii codsannay in shir fadhi deg dega aanu yeelanno guddideedii joogtada ahayd iminka maanta waxay u baxayeen burco iyo ceergaabo iyo hawl waxay ku jiraan sidii ay u dabageli lahaayeen qaladaadkii dhacay mas-uuliyadda ummadda iminka xukuumad baa inoo jirta mas-uuliyiin baa joogta hadday nabadgelye yihiin iyo hadday ciidan qaran yihiin intaba waxaan farayaa oo aan jecelahay inaanay si khaldan waxba u fulin wixii dhacayna toos loo baadho qof walibana runta ka sheego adduunka midun baa jirto waynu ognahay waxa ummadda wax kastoo dhaca wax kastoo dhaca way qormaan waana laga sheekaystaa wax badan oo soomaaliland la qarinayay amba halkankii aynu qaaxo joognaayaado amba halkana joogo waxaan idinku bishaareynayaa isagoo waadaxa inuu qormaayo oo dad badan farta dhexda ka qarini doonaan sidaasaalayn idinku macasalaamaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu